السلام الله عليكم ورحمة وبركاته أبي وناكسن ميلو البواد جوكتان هالكاني وادوني دا تواني فوات كلا سعوتان غرركي ودن بيه عالم كي يصومالي دا وحانا مرر بضان أما كلا دواني هالكاني دين كسو قد بنا ورر لحر لدينا عودن كي ثوبيا سيجارة سيديان برامج كي كان كوري يدين كو بلان قاند وحان برامج كان يدين كسو قد بنا دونا حالة دا ودن كي ثوبيا هي ورركي ودن بي وحان سو قادان دونا قضب بضان لحريرا دادالة دا دبلماسية دا دولة دا فضر هالكي ثوبيا الشاكتي inay wado iyo kulamo ka dhacay maanta magaalada Addis Ababa oo arrimaasi la xariiray waxa kale to hoan soo qaadan doonaa tababarada ciidamada military ee waddanka Ethiopia oo wali halkoodii ka sii socda wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ayaan iyadana soo qaadan doonaa iyo sheegashooyinka dhinacyada kala duwan ee wararka la xiriira dagaalada qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan daqada soo socda idin ku faahfaahin doonaa meel walba joogtaan waan idin ka mahadcelinaynaa la socoshadiina iya raadi nakala duwan mar walba aad halkan nagu la soo wadaagtaan hadii ay tahay negative ama positive ama ba hadii ay tahay mid caadi ah oo sida fikirka wanaagsan aad u bixiseen ama ba aad fikrad aad mar walba wan tixgelinayna aragtidiina iyo wax kasta oo fikirkiina hadii aad wanaag iyo sida wanaagsan saxda aad uga fikir dhibaatan iya haddii sida kale to aad uga fikir dhibaatan ee dhinaca negative ka intaba waan soo dhaweynaynaa sababtu waxay tahay qof walba aragtidiisa isaga ayaa xorowa dawladda federaalka waddanka Ethiopia sida ay sheegtay waxa ay wadaa dadaallo xoog badan oo dhinaca diblomaasiyadda oo ay doonaysaa inay ku horumariso diblomaasiyaddeeda waxa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi ka dhacay kulan uu madax amaba uu shir gudoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Demeke Mekonnen kaasi oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo caalamka ah oo ay ugu horeeyaan safiirada iyo ambaasadorada waddanka Ethiopia u fadhiya dalalka caalamka kulankaasi waxaa ka soo qayb galay oo kala to saraakiil ka tirsan ciidamada military ee waddanka Ethiopia iyo diblomaasiyiin kala to waxana lagu faahfaahinayay xaaladda waddanka Ethiopia ay xilligan ku jirto iyo sida ay Ethiopia u doonayso wada shaqeyn guud oo wadamada caalamka dhexmarta iyada oo ay u sheegeen in looga baahan yahay wadamada safaaradaha kula Ethiopia ayna ixtiraamayaan inay qayb ka qaataan horumarka iyo doorashadii dadka shacabka waddanka Ethiopia ay ku muujiyeen cid ay doonayaan dibna loogu soo doortay xisbiga barwaaqo ee uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali walla filayo in bisha soo socota uu dawlad cusub soo dhiso dadka shacabka ah ee waddankooda ayaa sidoo kale to u sheegayna inaysan marnaba kan yad jabin iyadoo safiirada caalamka ee halkaasi ka hadlay Haydenkooda sheegeen in dawladda Ethiopia ay garab taagan yihiin balse arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale to tacadiyada dadka danyarta amaba tabarta daran ka dhanka aysan marnaba iyagu raali ka noqon doonin waxay markale to ku celiyeen in loo baahan yahay in wada hadal lagu dhameeyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia xilligan ka taagan iyo xasaradaha dawladda iyo ururada ka soo horjeeda oo TPLF ugu horeeyso ay ka mid ka yihiin waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenku in ay ixtiraamayaan dawlad kasta oo ka mid ah dawladaha caalamka ayna dawlad kasta madax bannaanideeda taageerayaan balse marna aysan yeeli doonin in iyaga faragelin lagu sameeyo mar haddii iyagii ay tixgelinayaan ixtiraamayaan dadkii kaleeto waxa uu Demeke Mekonnen sheegay in loo baahan yahay is-ixtiraam iyo wada shaqeyn guud taasna ay dawladda uu isagu ka mid ka yahay ay diyaar u tahay mar walba dadaalada diblomaasiyadeed ee dawladda Ethiopia ay wado waxaa ka mid ah kulamada ay safiirada waddanka Ethiopia wadamada caalamka u joogan ay ka wadaan halkaasi iyada oo dawladda Ingiriiska dawladda Hindiya iyo dawladda kale oo safiirada halkaasi Ethiopia u jooga la kulmeen dhammaantood ay sheegeen in ay garab istaagayaan Ethiopia inay iskaashiga ay la lahayeen sii wadi doonaan iyagoo dhammaantoodna cadeeyay walaac ay ka qabaan xiisadda ka taagan waqooyiga waddanka Ethiopia dadaalada ugu badan ee diblomaasiyadeed ee xilligan socda waxa ay muujinayaan in dawladda la soo dhisi doono bisha soo socota afarteeda ay xukuumadda Abiy Ahmed taageero u raadinayso iyo sidoo kale to wada hadal la yimaado oo TPLF oo iyaduna waayadan raadinaysay in wada hadal la dhaxdhigo Abiy Ahmed iyo iyaga in aysan noqonin mid ay ku jabaan siyaasadaasi hadii la soo fariistana ay helaan wadamo taageero rasmi ah oo muujiya dadaalada kale to dawladda waddanka Ethiopia ay wado waxa ka mid ah kuwa la xiriira
madaxda TPLF ee wadamada caalamka dibadooda ku sugan wadanka Ethiopia dibadiisa ku sugan ee wadamada caalamka jooga inay wadamada caalamka u cadeeyaan cid kasta oo qayb ka ah dagaalada ay TPLF wado. Waxa uu hadda culayska ugu badan saaran yahay madaxa hay'adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa ayna ku sheegaysaa warbaahinta waddanka Ethiopia oo muuqaal kala duwan iyo wareysiyo kala duwan oo qaar ka mid ah madaxda waddanka Ethiopia iyo siyaasiyiinba ay bixinayaan ay ku sheegayaan in uu ninkan yahay maskaxda ka dambaysa dagaalada ay TPLF wado una si toos ah ugu taageeray dhaqaalihii hay'adda WHO iyo waliba sidoo kale to awooddiisa uu hay'addaasi ka leeyahay in uu isticmaalo dagaalada ka socda wuqooyiga waddanka Ethiopia taasina ay muujinayso in Adhanom aan mar kale to loo dooran karin in uu noqdo hoggaanka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Tedros Adhanom marar kala duwan ayuu diiday arrinta la xiriirta taageerada uu TPLF siiyo una iska fogeeyay hay'adda oo kadib marar kala duwan ay dowladdu ku celisay ka jawaabaysay eedeymahan loo jeedinayana waxay sheegtay inaysan jirin wax cadeyma uu sheegaya in Adhanom uu qayb ka yahay dagaalka TPLF una taageero u muujiyo. Dad badan oo dhinaca diblomaasiyadda oo dhan dowladaha oo ay ka mid yihiin dadka taageersan dowladda federaalka Ethiopia waxa ay iyaguna warbaahinta u sheegayaan in Adhanom kulamo kala duwan uu la yeeshay wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada caalamka kuwa uu ka taleefan kula hadlay iyo kuwa uu si fool ka fool ugu tagayba iyo sidoo kale to hay'adda adduunka amaba jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa madaxdeeda intaba isaga oo sheegaya in dadkoodii shacabka ahaa iyo deegaanadii Tigreega ee wasalaan ka soo jeeday la dulminayo dowladda Abiy Ahmed ay dhibaatooyin kala duwan ku hayso. Waxa ayna dad badani aaminsan yihiin cadaadiska Abiy Ahmed lagu hayo ee ka imanaya dowladaha reer Yurub iyo sidoo kale dowladda Mareykanka in ay hormuud u tahay tallaabooyinkii uu qaaday Adhanom ee la xiriiray dagaalada wuqooyiga ee la xiriiray aan idhaahdee dhinaca diblomaasiyadda iyo firfircooni uu muujiyey markii ay dagaaladu bilowdeen. Wadamada caalamkana dhammaantood isku dayay in uu ku qanciyo in dagaalka ka socda wuqooyiga ay dowladda Ethiopia gardarrada koowaad, labaad iyo saddexaad baleedahay laakiin dowladda Ethiopia oo muddooyinkanba waday dadaalada la xiriira Adhanom sidii uusan hay'addaasi ugu soo laabteen sidoo kale tan sumcadiisa wax loogu dhimi lahaa ayaa weli halkeedii ka sii wada waxaana maalmihii ugu dambeeyay soo xoogaystay dadaalada ay warbaahinta Ethiopia barabagandooyinka kaga sameynayso Adhanom weli kama uusan hadlin wararkan ugu dambeeyay ee dowladda Ethiopia ee Adhanom warbaahinteedu ka sheegayso kooxda TPLF-na kama aysan hadlin halka ayna hay'adda caafimaadka adduunka iyo qaramada midoobay minna aysan ilaa iyo hadda ka hadlin eedeymahan culus ee loo soo jeedinayo Tedros Adhanom Ghebreyesus madaxa hay'adda WHO ee caafimaadka adduunka. Dadaalada dhinaca tababarka ciidamada ee militariga waddanka Ethiopia dowladdaasi ay ku sameynayso ayaa weli halkoodii ka sii socda waxaana maanta qalin jabiyey ciidamo aad u tiro badan oo xeryo kala duwan oo waddanka Ethiopia ku kala yaala ka soo baxay kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan difaacida waddanka Ethiopia. Maalinba maalinta ka dambaysa tirada ciidamada ee tababarada loo xareynayo iyo kuwa ka soo baxaya ayaa soo badanaya waxayna dad badani isweydiinayaan ciidamadan tirada badan iyo weliba waxa ay qaban karaan iyada oo ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamadii tababarada ka soo baxay qaarkood ay durbaba u gacan galeen kooxda TPLF inkasta oo wararkaasi aysan ahayn kuwa la xaqiijin karo. Dagaalada ka socda wuqooyiga waddanka Ethiopia waxa ay dhowr maalmood oo nasiina kadib maalinkii labaad oo socda dagaal xoog badan oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia diyaar garow ay maalmahanba dhinacyadu ku jireen iyo weliba sidoo kale to xuskii sanadka cusub dagaal ayaa si toos ah mar kale to u qarxay waxaana maalinkii labaad gobolku isugu dhacay dagaal culus oo dhinacyadani ay ka wadaan buuraleyda Gondar iyo sidoo kale to deegaanada Anfarta. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama hayo laakiin waxay wararku sheegayaan in khasaare aad u baaxad weyn uu ka dhashay dagaalka u dhexeeya dhinacyadan oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana jira qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegaya in dhinacyadu ay guulo kala duwan sheegteen. Dowladda federaalka waxay sheegaysaa inay magaalooyin hor la qabsadeen halka kooxda TPLF ay sheegtay inay dhowr magaalo dib ula wareegtay ama tuulooyin hoostaga magaalooyinkii dhowaana dib looga qabsaday
حين مركز الكوس الرقان سنة يعني نقب سجدان مقالين كواوين وليه مقال ذهديسة أي واحد تاي حرون أفديجا ودن عيذني أسكو هرفديان إلى أي هذا أنا كوحدة تي بألف لوجا ما رلا أي هاي سيدي لوجا دور كلها سيدو كلتنا أي جا عيسن وليه سورة جلين قب سجدة ديجا نداسي دجال ده وقول علوس واحد كسعودان دينك ديجان كع أم حاردة وحين ورر كل شيء جيان إن كوحدة تي بألف للودين لا يهي دين عاسيه مركا لفيريوه إياقا ووصو بندقا يا عيدامو يولي بسيدو كلاتو قاديد عيكا قبسدين عيداما ده هو انته سيدا إياقو شاقين ورباهين تودونا إباهيسي وحا عيكو صو بندقين بيجكا رسميقا آها إيا حزبيقا ليداه دو تكري بيبول باتي أو آها حزبيقا تي بي ألف إن أي قولوا ووين قارين سيدو كلاتانا عيدا ما إشيغين إن أي قابتين يوهوب أي لوريغين أي هالكاسي كوسو باندغين ولي دولة إثيوبيا كما إسان هادلين منع ور عده أو دين عيداني لوران كروه وركاسي وحقيقو ما داما إشيغشو هال دين عطا دين عدغان دا عنفرطا يا سيدا سيلم إذا ورباهين تا ودن كإثيوبيا وحا إشيغي سايني دقالك دعين iyadaa oo wararku ay sheegayaan in dagaalada dhinaca deganada aanfarta ka dhacay ay ka fudud yihiin kuwa ka socda wuqooyiga wada ee ka socdaan ilaahde deganada amxarada balse ilaa iyo hadda waxaana wax hal ah amaba rasmi in go'aanka gaarida iyo waliba soo afjarida dagaaladaasi aan dhinacyadan midkoodna ka imaanin kooxda TPLF waxa ay ku dadaalaysaa wada hadallo dhinacyada la dhaxdhigo waxayna wararku sheegayaan culays kala duwan oo soo wajahay dhaawacyadooda iyo dadkoodii danyarta ah inkastoo ay ku mideysan yihiin ka qayb qaadashada dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin leh habeen wanaagsan habeen wanaagsan